waxay ceeb ku tahay ummada soomaaliyeed waxay ceeb ku tahay iyo magaxumo qaranimada soomaaliyeed sharaftii soomaaliyeed ayay ku tahay runtii ayay edabdaro weyn ku tahay iyo aafo iyo ijaafo ku tahay waxa aynu maqlayno ee maanta halka laysla marayo soomaali dhaqankeedii iyo diinteedii inaan eegno arinkan maanta uu soo bandhigay ayaan leh xuseen ninka la yidhaahdaa aandibidinku celiyo bal hada idinkuna soomaali a ila eega a ninkaasi umadii soomaliyeed usoo gudbiyey iyo halka ay gaadhay dhaqanxumada waxa laydaahdo midiad halka la marinayo o aajeclaan laaa in taaab laga aado aayarkxigsiina shirka manta jabuti wayaalanagasoo yargaaa iyooladi reeomalladoa aanu horeo mara hore ninawarsigaka qaadao si fiican u dhegeyst dadka soomaaliyed ninku waraysiga ka qaaday waxa layidhaahdaa cabdulaahi cusmaan maxamed shire ayaa laydhahdaa waa ko hooyadii magaceeda sheegi mayno qofka marka dembi galo waa la sheegaa laakiin magaceediioo saddexaan waan hayaa balse halkan ka sheegi maayo telefoonkiisa oo dhamaystiran sheegi mayno lakiin two two nine nine ba udambeeya telefoonkiisa waa ko inankan waxaa la qaaday sagaal iyo tobankii bishii sideedaad ain dhaa eg dadk somalimna aia shan iyo labaatankii bishii tobnaad waa maxay labo bilood iyo iyo ayaama soomaaha iyo lisml asho waxaa lagu qabtay wuxu lahaa balwad inanku e isagaa badka isgaanay isagaa dhaqan xumada soomaali ula yimi oo mdiadasaana baaritaankina sidan buu sheegaya marka kanbaana cadayna qof kastana raaso wuxuulasoo galay balwad aan laga ogolayn xerada oo balwadaha aad taqaanaan ah kamid ah ee mamnuuca diintana lagu sheegay ayuu lasoo galay waa lagu qabtay waa laba bilood iyo waxyar markuu joogay markii lagu qabtay balwadaas training kii la tababarayay wuxuu noqday ninka hadha laba bilood iyo smtig markuujoogay ni ka haase wuxuu cabi jiray sigaarka balwaod buu lahaa wuu keri kari waayay orodkii iyo tababarkii intaasi markay dhacday xeradaa loo daayay markaas isla wakhti yar dabadeed wakhti yar dabadeed kiniisad ku taalla isla xerada agteeda oo meesha ay ku taallo layidhaahdo baxri baara layidhaahdo baxri baara ayaa la ydhaahdaa ayuu u dhacay waxaa jira kiniisada sandhayda wax yaoo quruura xool lagu shubo kenisada ayaa jira oo dadku ay ku shubaan wuu soo jabsaday waa lagu qabtay waana la xidhay xeradiibaa lagu xidhay mudduu xidhnaa waa laba bilood iyo samtig tobabarkiisii ogaada xeradiibu ku xidhnaa markii dambe maxaabiista xaabayabay soo guraan oo dibadaa loo saaraa waa uu soo baxsaday buntland baanu soo galay askarta sp s b soma ahayn eimaaraatka uu xukumo ayaa la qoray ninkaa waxay madaxweynaha puntlandbey ayay isku yihiin isku yihiin jilib hoose horta ninka taariikhdiisu waa tan waxaan maqlayaa kabtan buu ahaa taariikhda uu ka sheekeynayaana waa labadaa bilood ee buuraa la eriyey oo uu kari kari waayey in uu in uu ordo ama traininkii qaato wuxuu noqday qof balwod leh horta ninka maanta la wareysanayo ee ummadii soomaaliyeed ceebta usoo jeeday io askartii soomaaliyeed iyo qarankii somaaliye orta waa ninkanoocaas waa ko kayar cumar waan kusoo noqon doonaa inay ka suutoodo b m b f waa sidaas wee b mb f halkaasaa smoodayey raalli ahaada orta markaad halkaa ka gudubto waxa isweydiin leh askari yar oo buur saaran oo ciyaarsiis la barayo obja miyuu madaxweyne ama dowladi intay soo hortaagto askar ama madaxweynihii qaranku waxyaalaha uu ku hadlaya u sheegi kartaa janankooda ma loo sheegi karaa obarathinka markay soo dhammaystaan labo sannadood lala damacsan yahay ma uga warrami karaa madaxweyne askar dhibooya oo meel ku xaraysan dalkale waa mucjiso waa la yaab waxay maanta inoo keeneen oo malala wadaagi karaa arrimaha maanta uu ka hadlay waa yaab halkay soomaaliya isla marayso iyo dhaqankeeda iyo xumaanta halkay isla marayso qodobka labaad ee soo raaca waxaa weeyaan waxa uu yidhi madaxweynaha yagu iyo dowladdii waxay nagu tidhi laba milyan oo qof baad dilaysaan laba milyan oo qof waa ko saddex annagoo ana waxaa naloo d dilu... xil saaray saddex dekadood ayaa naloo xil saaray haddaanu saddex nin nahay waxaana nalooga sheekeeyey sida aanu u qarxinayno marka baasrool ku yimaado marka haamaha waa saddex nin dabeetana anigoo reer buntland berbero lae xil saaray inaan soo gubo waa taa -ta taasina waa ta taas waa la yaab waxaa kaloo naloo xil saaray inaanu siyaasiyiinta dowladda ka soo horjeedna dhammaantood waxaa nala baray sida loo kufsado ragga sida loo kufsado ragga ayaa nala baray inaanu kufsanno madaxda halkee ku kufsanno waa qadrhaad laakiin de waxuu yidhi ma qarin karo balse wax kolley lagu wada hadlo oo nin weyne ku hadlo maaha balse waa wax miidiyada yaalla ee lala soo fadhiistay miidiyada iyadoo uu buotland joogo ninka hadlaya ee ninka waraysanaya waxau yidhi waxa in marka ay shirka yimaaddaan ee xamar yimaadaan in maxay atey gaadhkooda laga reebo oo dabeedna haddii la kaxayn waayo meesha shirku ku jiro lagu kufsado mwaxaasaynu maanta dhegaysanaa soomaali ay halkaasay maraysaa inamadii qaar baan wareystay kuwii dee deegaankayaga ahaa ee qaar aanu soo qoray shoog bay qaadsan yihiin way shoogsan yihiin waa yahay taasi ma garanaya wax laga yeeli karo ama soomaaliya ay ka yeeli karto laakiin waxay u taallaa in la yidhaahdo dowladdii eto eriteria iyo dowladdii maxay haytey nabadiyo nolol ee waxaan laga sheegayaa way dhaaftay nacayb way dhaaftay way dhaaftay dhaqanna way dhaaftay diinna way dhaaftay dadnimona way dhaaftay iyo damiirkii ummadnimo way dhaaftay waawaxa maanta ummadda loola yimi waa waali ascasaan way dhaaftay waa waali mado wey huali madoay dhaaftay iyo meela aduunka horn usoo mara halka la gaasiiy lasgaarsiiyey r iyoiyo aaan ku tilmaamo ma garanayo taasi waa dadka soomaaliyeed inaanu qeexno waxna wanaagsan marka wax lasoo sheego inaad baadhitaan samaysaan oo aad badhaandowladii nabad iyo nolol anu markii dambe waan kasoo horjeestay waliba waxaan sheegay dhaliil aan markaa isku qabanay anagu saddexdii shire ugu dambeyey ayaan anugu kasoo horjeestay anigoo u danaynaya kasoo horjeesi may ahayn waxay ahayd wanaajinteeda anogoo u danaynaya inaanaan sidan ku guuleysanaynin balse dadka badidoodii waxay noqdeen dad sacabka un garaacaya oole maxay ahaytoy xabiibulmalaayiinu sacabka un garaacaya balse aan isweydiinaynin sidee baynu ku guuleysan karraa sideebaynu siyaasadaynu ku soo noqon karraa waa maxay maxaa dhibaatee ina haysta maxaa khalade n maaate ina hor yaalla

oo risoolk aad adigu ku guuleysataa taasa markaa sax isoowau imad somalilan dhowrioaba anaooaakasoo horjeeda oqoki saaosaaan owscintksoo horjeesta mardtirabayaaamoour h oga ama meelkasa ha jooga hitrio adayabanu ahan macnedu waarwab kamanhindadwqooyiamaan ahan laiin dhowr iyo labaatankaa sannadood maxaan ku adkaysanay keliyaaan u sheegaynay dadkaa waqooyoy wax kale ma ahayn nacayb ma ahan waxba ma ahayn waxay ahayd ma noqonaysaan dawlad laydinma aqoonsanayo dadka idinla yaalla ee dhulka idinla yaalla idinkoo cadaalad iyo xaq u sameeya oo mideeya dabeetana waxa ay doonayaan yeela ka noqda go'itaanka federaalkii idinka oo Uh, collectie oo reer waqooyia dadka soomaaliyeed nabadgelyadeedana taga federaalkana taga idinka hogaamiya markaasaad wax noqon kartaan wixii aad haddaad wax tabanayseenna markaasaad xaqiina heli kartaan ku garnaqsada soomaali dhexdeed intaasaanu la dhex taagnayn lixiyo labaatan sannadood waxa waxaa la yaaba in shaksiyaad yaray quruundhan ka soo hor jeestaan oo macnaheedu tahay majoritga minorityga waalan marka majoritylaao majority inla raaco lakiin annig waan diidey aniga iyo shaksiyaad ya waanu diidnay inaanu ku raacno arinkaas maxay ku dambeysey maanta waqooyi intaanu sheeganay bay kudabsay yaa halkaa ku jira yaanu casaanu samaynna markaa annaga iyo sagaal iyo sagaahan ointy inek iyomaa saa waasuaal iswydin lh yaaa axay dadka ee u garanayay dantooda iyo wanaaggooda iyo siday wax ku noqon lahaayeen ku horumari lahaayeen ku noqon lahaayeen maamul wax ku heli lahaayeen yacni adduunyadu isugu soo taagi lahayd maanta halkaa may taagnaadeen haddii ay federaal qaadan lahaayeen oo hargeyso caasimadda u soo wareejin lahaayeen intuu dagaalku socday adduunkaoo dhanna halkan isugu keeni lahaayeen safaaradaha iyo hay-adaha iyo horumarka iyo dhaqaalaha way ku xoolaysan lahaayeen way ku degi lahaayeen way ku soo kaban lahaayeen kaxi iyo dagaaladii bay kaga soo kaban lahaayeen soomaalina iyagaa hogaami lahaa maa maanta araaan maanta maxaa aragtaan ee idiin muuqdaa lix iyo labaatankaa sannadood habeenkamaan leexani wadadayda maraan websaide ka hadlo maraan idaacad ka hadlo master gas baa la odhan jirayi maanta ayay i maraati furs maa aaarin aabg kmaa kaari iyo ligkmaaatiedmm abadaa markhaati markaaa haysto maantana waxaan arkaa kaladaadkdhaa aa arkakhaladaad buntland kadhacaya waxaa arkaa khaladaadka dowladda federaalk ay samaynaysana wmuuqda taasina waa qodob kale oo somaalia ina kawada hadashoah maanta haddaan u soo noqdo arinta jabuuti iyo xasan sheikh kama xumi in somalilan lala hadlo oo midnimada lagala hadlo oo soo gebagabeyn doonaa in midnimada lagala hadlo somalilan wxa la yidhaahdo iminka somalilan anuu ma garanayo waqooyi wax la yidhaahdo maanta oo lala hadlayo miyaa garanaysaan idinku maya

waa qoladii jeegaanta siyaasadda isku raacday maaha qabiil ka hadli maayo laakiin siyaasad ahaan intii isku raacday la baxday jeegaanta ayaa maanta joogtay jabuuti waa ko xasan sheekh maanta in uu iyadoo sidaa tahay kala hadlo waqooyi ahaan ama somalilan ahaan muuse biixi ma garanayo waxa uu taytalkaa meesha curyaantay ninka cidlada fadhiya cidlada ku xidhan godka mudo ku xidhan inuu ka soo furo hoggaanka oo isagu kala hadla waqooyi ama somalilan meeshii loodhan jiray maan garan balse yeelkadeeda inta diidan haddii uu kala hadlayo waa sax maxaase laga wada hadlayaa markaynu tytalka waqooyi ama somalila wixii loodhan jiray ka nimaadno maxay macnaheedu tahay waxa uu kala hadlayaa ma confederaal ba qaar bale confederaal haddaan confederaala u imaaddo confederaal macnaheedu yaa laga dhigayaa xuduudkeedua waahalkee yaa confederaal laga dhigayaa